habeenimadii xalay magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal laga furay meherad cusub oo lagu magacaabay Hoodaale Pharmacy and Clinic farmasigaasi oo ka heli doonto dhamaanba adeegyada caafimaad sida shaybaarka iyo sidoo kale xanuunada kale hadaba aan ku tilmaamo bulshada waxaan laga furay xaafad weynta Cabdibalaag geerashka ceelaabe ayaa waxa uu kaga yeelaa xagga cadeed ka dhac hadaba bulshada weynta waxaan ku wargelinaa inay horo gaareen xano waraalkaasi ka hadashay kana warbixisay mulkiilaha meherada sharaxaysana adeegyada ay u qabanayso bulshada kaatu magacaygu hodan ahmed cabdi waxaan furay farmasi laado hoodaal farmasi aan clinic waxaan niga furay xaafad weynta cali balaag waxaan insha Allah bixin doonaa adeeg far badan dhaqtarkiinu noo jooga shaqada adeegadii caafimaadka oo dhameystiro insha Allah ugu soo dhawaa barakaatu magacaygu waxa jira abdaxkiin ahmed waxaan niga soo dhaweynaynaa clinic cusub aan halkan ka furnay xaafad cali balaag marka waxaan ilaahay ku soo dhawaada gacmo furan waxaan qaban doonaa adeeg badan إن شاء الله مركبون يسولوا بي وحن آد ووهن بلينا يا بلشوين تنكونا الحافظ على بلاغ الله فري فرمسيغن خوضالي ويوتشوغان خاتيرتي نيرسنتي داد كي دمان دا وحي شقاليه عافمات خوردن أذيك وباهنايين الله قبان دونا هدي المكا حنوصدي هدو والد حنوصدي هدي شبارو باهدان با يي دكتور كي باوفا ديو وحن لايه كسو دو واد دمان تنقع مفران ومحمد قلع عثمان سيد العمودية مقالة بورماء